بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحابتي دقاري اي كخري يوتيوب شانل كي جاسم راي قف الب فيديو كان غارو دمانتين كل جنيد الكي ولا ليك الصوماليه ولكن عبد الله سلام محمد وهو ذي صمرنا سلام تيرن سلام قاري سيد قاري وتين سلام الله تيرن شعلي محمد كبر دمانتين كل جنيد الكي اصحابي وحنا نكون تدوينا شانل كي جاسم راي اصحابته شانل كي فيديوز كي مقالدي كعسبين دمانتين وحنا نكون صنا يعني شانل كي سبسكرايب كذا صدق كان بالك فرتان سيداس يا سيل لميد اصحابي وحنا نكون صنا يعني فيديوز كي سي شير كريسان لا كريسان ان شاء الله ودي لازم نكمل تعديل التنطه دي سلام واحد طلع اما تصالا ام حتى سؤال دقيقه ثاني ان شاء الله تيلاد محمد سنتي دونا انك تجاوب سؤالين اسحبت دقائق قال سؤالك سنتين بلي لا صوره في بلا بابل وبنات تحت بلوت ان سوما انا لكن فيديو اسكي نور كنا يعني هذا اللي جبني ان في سياسه وتمر هذا البيت كسيدا كندا اورنتي اه وطن كان عاد كي عاد مر هذا اللي جبني وان في سياسه سو بندق جنوايو كندا وحوا وطن كليه فرصته وبدن هنتي سي دد كان سو جلوتيكا اكي ما ذا ايشا تكي ما افريكا مير ورب ادون كاي بو سو دويان فرصته بدن اي بخيان في سيال بدن وطن كلو ايمان كرو ان اي بخيان او حتى ستيت والبا وكندا كترسن ان سنتين وطن كندا ان سيستم كودا الدولتيه وحوايا فيدرال ماركو وحيد بحيان ستيد والبا وحاله سياحتا بروجرامز غونيه او كو وليبا ان قالودو هوسيهو ان انا محل دتك وباهن دتك كل يحدا مثال كل قحوتي مرك لا كينو ان وي كل يحدا او قحوتي وحدين اوبشن او وي كغوري كران سوما ماركا ان ستيدس كقاره حتى وحاله سيا ان برنامج ايغو ليهين او دتك ايمانايه كو حكومه كان لبا سنه كو قسبنادان ان ستيدس كشقيان ان معناها محلها اي وي جوغان سي بي ار او هلا ما بيرمن ريزيدنس او هلا ماركا wato en state wal buhu leeyahay fiscal gooni leeyahay federal commit gooni ayuu leeyahay en adiga barnaamijka badan fiscal badan offer badan ayaa jira waan runtii uga hadalnay en videos keen uga hadalnay waan soo dhignay en youtube channel keen soo dhignay hadii aad raadisan waad heli kartaa en dhamaan fiscalashas en warbixina la xiriira okay marka asxaabay kelada kaliina ma aha new zealand ka leen australian ka leen norway ka leen scandinavian ka sweden ka leen mareekanka ayaan ka leen en وصوت عنق هذا الويني وان فيسياش جوجين وحياة رنتي ما هين حلي لجحظ له ان فيسيال لجحظ له ما انا جوجين بواي الدنيا تقال لي كجرتي ان وحنا تقال ولدي لي حضر كي ان كوفيد 19 ان كورونا فيروس كو كاني رنتي تذكر نونس اد وعي كشناينا ان وحنا سودين ان نجو ان وعي جلنا وانا نو فيديو سوا سمي انت عن سمي كرو ايضا رنتي انا كاي تذكر خارني سنحتاج اد الدنيا في سياشة لكن انا وحنا سودين ان تذكر بقول كيبا شن لابو سد حديك فايدي سكران وعلشان اي برنامج كي وعي يمكن في عن كيري كران ومحنا محلها اي ان اي عرفت تدري عذرك اي كقبين اي بدلي كرتو ان علشان اسكو طيب ان علشان ان انت كجي سكران كجيست ان لكن عا وحي او سعوديه برنامج شد في سوينكا ان حالد ولبا ومركز جبت سيده لو ليا لاي وحجرا ان علشان بيش مي شنتيدا ورنتي اد كابك نوغو هيسيد او نوغو سودو ان علشان لو غان دونو دادكي ابلاي كريست لو تريغا اما معناها محلها اي واحد تقنا جرين كارد لو تريغا واحد تو اقو اما ماغا كاستو اقو ان علشان لو غان دونو دادكي كوغوليستي او دادكو تشكريت دونان او ريسلت تيغي رادين دونان ماركا ان دادكي ودا لو سيفر وايو اسبدل لا اد فور بدن ايا جرا رنتي انت انا اسبدل لا كان محربا ارميير او كو خيران لو تريغا ان مارك هوري ان عربابو اما معناها محلها ان كارد صالو كلا وحا كميدا ارميها كو خيران ان ان ايان دخلين عذر كانوا فافعي ومر مدام الحري ان لانتي سعودالك اي ودنك مريك كورن الحري وعلشان ستيت الشيب كي انترفيوز كي قادي سيدات كي قادنا اي نوشادة انترفيوز كي قادي سوكالة ان الحري تصالوك الحري دكي اسكو دعوونا اي بروسيس كودي الحري وليري علشان انو بروسيس مودي ني الا حالة دان اي سعطو والله عبصد علشان شقالها كشقين ايا ان لانتي سعودالك كشقين ايا علشان ان عافمات كودة ان لو عبصد اي لو تشوتشي ما كو حيرا مكلا تشوتشي وحالي يري سوق وحاسوك شي وحالي رادو ان دي في لو ترين وال جوجين او سنه 2021 اللي كان هذا انسوي انه حال يرادا 2021 يعني يرادا واي انترفيو حال قاضايا غوري 2021 جديد marka كنتي كنت انا ادفر بدنا يا سوق سوق شي ولا هي ان وال جوجين وال جوجين وال جوجين رنتين انا كمان انا هذين وانا فيديو سو ما انا بجين سببته وحي رنتي حليه يا اللي سوق وحربا ان وحن لسوق حليه ان رسالتي قال قاضم دون يعني ان شاء الله هذه ان لسوق هي هذا هو بتمد ان sidoo kale arimaha ku xiran waxa kamid ah su'aalo kale in dawladda hadda jirta ay inay mar walba u saxayneysay ku dadaalaysay in barnaamijkaas loo tiriga oo dhan ay joojiso ee laakiin waxa duganaysa in marka aad fiiriso hadda isbeddelada yimid oo barnaamijka lagu sameeyay waxa ka fahmaysa inaysan xalshan farqo qodnayn la joojiyo barnaamijkan ee DF loo tiriga inaysan farqo qodnayn la joojiyo su'aalo kale in website kidan ayaa la bedelay ee waxa lagu sameeyay dib u habeyn ayaa lagu sameeyay magaca website ka ayaa la bedelay magaca barnaamijka ayaa la bedelay ee website ku waxa loo baxshay ee DF program ayaa loo baxshay ee wixii hore ayaa la bedelay marka dawladdu kharashna kuma gashay dib u habeyn kuma sameeyeen hadii la joojinayo ee way iska calashaan waxan caadi ah ay soo qaadi leedama ee kharashba kuma gashay
markaas waxa ku tusaysa in la joojiyo sababta aan loo joojinayn ama loo joojin karin waxa waa waxa loo baahan yahay codka sanadka ayaa loo baahan yahay sanad maxaa la yiraahdaa waxa jira laba gole oo macnaha maxaa la dawladda Mareykanka ama waddanka Mareykanka uu leeyahay oo ka madax bannaan madaxweynaha waddanka Mareykanka iyo qaybta fulinta ee dawladda Mareykanka sidaan wada ogsoonahay dawlad walba waxay leedahay saddex branch ugu waaweyn branchiga sharci dejinta oo ah calshan baarlamaanada iyo sanadka oo aan labo kala qaadi doono iyo qaybta fulinta ama sharci fulinta ama macnaha maxaa lahaa sharci fulinta baan dhahno iyo qaybta maxkamadaha marka saddexdaas qaybood waa kala madax banaan yihiin qaybna qayb kuma saqajaanto marka wax sharciya marka la joojinayo oo constitutionka waddanka ku jira marka la joojinayo ama wax la soo saarayo waxaa shaqadaas kale qaybta sharci dejinta ayaas kale tusaale kale waxaad fahmaysaa soomaaliya oo kale ayaad fahmaysaa soomaaliya iyo maraykanku dowlad ahaan marka la yiraahdo qaab dhismeedka dawladeed waa isaga mid kama hadlayo calaashan sida ay effective and functioning ama dawladdu sida u shaqeynayaan ama sida u fiican yihiin oo wixii u dhaqan gelinayaan kama hadlayno laakiin heykalka dawladeed ay u dhisan yihiin waa isaga mid tusaale kale federal government ayaan leenahay federal government ay leeyihiin madaxweyne farmaajo kale farmaajo ayuu leeyahay madaxweyne farmaajo kale wuxuu leeyahay andy donald trump ayuu leeyahay dani iyo macnaha maxaa lahaa soo states male puntland kale waa state jubbaland waa state oo madaxweyneyaal ay hogaamiyaan ama governor isku magacaabo ay hogaamiyaan sidaasoo kale ayay leeyihiin marka madaxweynuhu iskama jooji karo federal systemka marka la fiiriyo heykalka dawladeed ee federaalka madaxweynuhu iskama jooji karo wuxuu doonaa xitaa haddii presidential yahay oo waddanka dhan oo madaxweynuhu qaybta fulinta uu haysto madaxweynuhu iskama jooji karo haddii baarlamaan jiro qayb sharci dejin ayaa jirto inkastoo ay ku xiran tahay awoodda ay leeyihiin waddanka Mareykanka waxay leeyihiin awood aad iyo aad u ballaaran sharci aysan ayagu baasin la iskama baasi karo marka waxayba haddiiba sharci ay yihiin wuxuun haddii constitutionka galaan ayagu unbaa wax ka bedeli kara waxna macnaha maxaa lahay ku dari kara waxaan niri meesha sugada wax walba waa isleedahay calshan dowladda Mareykanka wax ka sugaysaa islaantaada ku dacweyneysaa ama ninkaaga ku dacweynaya ama hooyadaa ku dacweyneysa waxaa liri waxaanayto ma soconayan dowladda Mareykanka kama soconayan waxaad fiirisaa waxaanu sharciga ma ku jiraa ama madaxweynaha joojina ayaa lagu yiri ama dowladda ka soo horjeeda ayaa lagu yiri waxaad fiirisaa waxaanu constitutionka ma ku jiraan wuxuu hadday marka constitutionka ku jiraan madaxweynena shaqo kuma leh golo kale oo fulineedna wasiirna shaqo kuma leh meel kalena shaqo kuma leh keliya waxaa wax ka bedeli kara wax ka dhimi kara wax ku dari kara qaybta sharci dejinta qaybta sharci dejintuna waxa waaye golaha shacabka iyo senatka okay marka kan ama macnaha maxaa la joojinta DV-ga iyo macnaha maxaa la fasaxitaankiisa inta waxaa iskale senatka senatka marka la geeyo waa in la horgeeya oo qaybta fulinta horgeysa oo dhexdaa waddanka tan uma aha DV lottery uma fiicna amniga mar walba sidii kuma marsiyoodaan amniga waddanka ayaa halis ku taa marka waa in la joojiya marka sidaas dhahaan senatku uu fiirsanayaa wuxuu u qaadayaa cod sabab hadii isku raacaan cod loo qaado ayada ruuxeeda in cod loo qaado ruuxeeda cod loo sii qaado marka hadii cod loo qaado waxaa la rabaa lixdan maxaa la yiraahdaa senator inay isku raacaan lixdan senator inay isku raacaan inay waddanka tan ahayn meeqa senator ayaa meesha joogta boqol senator waa Mareykanku marka boqolka senator ayaa labo macnaha maxaa lahay waxay ka leeyihiin maxaa la yiraahdaa xisbi oo la yiraahdo democrats iyo republican madaxweynaha waddanka Mareykanku xisbiga oo hadda ka tirsan yahay republicanka ayaa waxay haystaan majority-ga marka intooda ugu badan laakiin majority-ku waxa waa labo saddex xano caasaba marka hadii la rabo lixdan haddii ay yihiin oo kale kama soo qaad konton iyo labo waa madaxweynaha qoladiisu oo weliba dadka qaar ay aad iyo aad uga soo horjeedaan siyaasadihiisa marka tusaale kale ayaga dhan ayaa wada raacay ba senatariskii oo ku xisbiga ahay oo dhan ayaa wada raacay marka konti saddex ayay noqdeen democratiskii oo qolooyinkii xisbiga kasoo horjeeday oo 47 qofna waa kasoo horjeesteen marka soddon konton iyo saddex qof xitaa laguma jooji karo waay lixdan qof 7 qof ayaa ka maqan marka senatarisku marka ay qabsadaan oo calshan ay noqdaan oo kale tusaale 65 qof oo senatariska ka tirsan haddii ay qabsadaan DV-gu ku daynaya markaas waa wax la hubo waayo easily ayuu u geynayaa macnaha waxaa lahay senatariska u horgeynayaa kadibna way baasayaan lixda qof uu helaya okay arrinta kale oo jirta waxay tahay waan hadda lagu joojin karin dawladdan Donald Trump waqtigeedii waxa ka haray wax ka yar sidaan malaynayo 3 bilood 4 bilood 5 bilood meelahaas ayaa ka haray sanadkan adiga inta ka dhiman oo xitaa aysan awoodaha qaar aysan lahayn oo wax ku bedeli karto ama baarlamaanka wax ku horgeyn karto marka arrimahaas oran ayaa jira dadka waxbaa loo sheegayaa macnaha maxaa waxaa leeyahay waxaana jira waxaana joojina marka waxaas oo dhan adigu calaashan maskaxdaada isticmaal waxba yaan ku tiri kutaanta suuqa laysa dhexyacaayo lagu wareerin okay marka Donald Trump hadda re-election ayuu gelayaa wuxuu la gelayaa in la yiraahdo Joe Biden oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Mareykanka oo madaxweyne ku-xigeen u ahaa Barack Obama madaxweynihii hore marka waxaa leeyahay horta wixii kasoo baxaya iyo meel ku xirnaan doonta haddii Joe Biden uu guuleysto oo runtii hadda afti kasta oo la qaado isaga ayaa hadda ku horreeya mar walba oo waddanka Mareykanka waxaa jirta aftiyaal kasii horeeya election kasii horeeya marka waxaa la leeyahay mar walba afti la qaado Joe Biden ayaa ka horreeya Donald Trump marka sida saadaashu tahay haddii
website tab la kale soo ma een marka sawal kale aan ku soo dhaweeyo hadii aad website ka arkayno website ku ka sax halka si aad tab la kale sax een tan iska wareejiyo hadii inin kale aad intaa macquule okay marka website kan aad tab la kale sax oo liirada dv lor reader state da gaf aad tab la kale soo ma een marka bal aan aragno hadda waxii ku dhacay war raadinayna soo ma google ka ayaan ku jiraa marka waa kana linki waa kan een website ku waa kan kore farti yar waaye een kan iga cancel link iyo koro iyo farti yar waa kan waa description ka website ka waxaan sharxay ku leeyahay electronic diversity visa lor waa kan bla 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 waxa soo iska dhaaf een asaga noogu dhufo marka link ka noogu dhufo description ka noogu dhufo bar wixii noo soo baxaan aragnay okay marka aan ka baxo weynaysada aan ka baxo xogo aan yareeyo een marka waa kana magacan iyo isku bedelay website key iska jeengaray tiray ama laga apply gareysan jiray een hadii aadan arkayn inaan ku soo dhaweeyo insha Allah hadii la idmo si aan si fiican kuugu sharxo een waa kan magac website key loo bedelay aan weli ku sii aan si fiican kuugu soo dhaweeyo hadii aadan arkayn weli okay een waa kan magac loo bedelay magac loo bedelay waxa waa dv program real estate dot gov sababta loo bedelay hadda waxa si aad u soo tinkii waxa waa dv dot waxa waa dv lorry dot state dot gov iyo lorry ana magaca lorry ayay ka dagaalamayaan sidoo kale tii waxaan maray waxyaabaha oo barnaamijka ku weeraray waxa ka mid ah magaca lorry lorry waxa la yiraahdaa bakhtiyaa nasiib waxa iska qoray tuurati hadana iska heshay sala kale shilan ayaa tuuratay ee madax iyo xarash wixii ku soo baxay ayaad wax ku qaadanaysa wax noocaas ayay ahayd ee marka xuluu wax iska caadi ah oo wax iska wadanka bareega fiisiyashiisa wax si fudud u geela marka waxa ka dhigay DV program ee waa diversity visa program lorry bakhtiyaa nasiib ka imaashay bixiyaan laakiin wali sidii si waaye laakiin magac ayaa kiit laga dhigay oo la qurxiyay oo maxaan xallay la samaysay waa ifan soo ma sababta kuwaad ee magac loo bedelay waa kaasa barnaamijku inuu sii jiraayo ayayna suurta ku tusaysaa maadaama wax laga la sii qurxinayo okay saxaabi markaas taas magacaas ayaa waxaa maanta hadii aad rabto inaad isjagareyso ama xilli marka la gaaro xilliga isjagareyn hadaad inaad isjagareyso halkaas ayaad kusoo gelaysaa ama kii hore ayaad boqoreysaa kadib ayuu ku direct gareynayaa laakiin directigaas ruuxdii intuu soconaa ilaaha oo websiteka ruuxiisa websiteka hore hadaad gelisa inuu kan ku keenayo inkan ilaaha marka kan iska nood karayso ama iska hayso okay marka waxaan rabaa inaad intuso saxaabtida qaaliga ahow hadda websitekan wuxuu leeyahay check states check states waxa leeyahay marka waxay ahayd intriga ayuu ahaa sooma check states ayuu hadda ku siinaya wuxuu ku leeyahay and click the link below to check DV 2020 and 2021 entrants meesha maxaa ka 2021 hadda waad isjeekarey kartaa ayugu ayuu ku leeyahay May 5, 2019 meeshaan fiiri ah international kuna wuxuu ku leeyahay 2021 visa program period and registration period was between October bisha tobnaad labadeedii ayuu ahaa registration tala hadlaya muta ilaa November ayuu ahaa shantiidii bisha tobnaad labadeed ilaa bisha koobi tobnaad shantiidii ayuu ahaa ayuu ku leeyahay 2019 wuxuu ahaa all submission process has been finished marka Mention 21 wuxuu ku leeyahay interest me enter and their confirmation number throughout the link below certain at noon and May 5 Somalia illa May 5 waana sugta marka hadii aad dadkii sanadkan hadda soo apply kareystay hadii aad tahay waana iska sugta illa May 5 laakiin weli wuxuu ku siinayaa fursad aad isku macnaha maxaa la hayay iska sii fiirsan karto oo aashan ku practice kale kartid sida loo fiirsado ayuu ku siinayaa and hadduu sano kale hadduu wuxuu ku yiri May 5 illa May 5 waana sugta maasha si san gaas bixin May 5 ila May 5 waana suqta ayuu ku soo maray ila May 5 kasoo laakiin hadana waxaad u haysataa fursad aad isku sii check gareey karto ama isku sii check gareey karto xalay aad isku sii ku sii practice gareey karto sida loo check gareey saaro kale hadda check the status de mid naga ma fuga beriya ka haray May 5 beriya ka haray insha Allah hadii la idmana waana kidona hadda waxaad ila continue dhahay ayuu ku leeyahay continue marka siida continue marka tirada maxaa ku soo baxay meesha waxa ku soo baxay confirmation number 2020 ayuu ku leeyahay Soomaaliga waa sanadkii hore laakiin hadda waad iska sii geli kartaa sidaad ula sii qabsato 2020 kan confirmation ga halkaas geli waxba kama halaabayaan calaashan waxba kama halaabayaan oo calaashan dad geli sabab ma lagu lahayn waad geli si marta ma geli kartid ama uu ka qarxay cidna kuma dhahayso hadda iska sii geli midana waa last name ki wax walba aad gelisay marka aad registeraysay last name aad gelisay Soomaa last name ki xagaad geli kadibna dhalashada aad gashay xagaad gasho kadibna nambarada meesha ku qoran iyo xarfaha halkaan geli kadibna submit halkaas ku dhufo oo submit kaas miyiga ku dhufo kadib wuxuu siinayaa wuxuu ku leeyahay marka loo fiiriyo information ka aad gelisay marka fiirinay luguma dooran ama waa lagu doortay ugu leeyahay waa lagu doortay marka ku jira marka ugu leeyahay information ka aad gelisay marka loo fiiriyo waxaa lagu doortay inaad process sii wado process si aad u sii wado kadib waxaad buuxin doontaa form la yiraahdo BS-260 yiraahdo insha Allah hadii ilaahay maanaan ka caawin doono sida loo buuxiyana video ayaan kaga samayn doonaa marka saxaabay horta dad barnaamijyadan uga baahan tihiin calashaan mana maxaa waxyaaba kale videos laga samayn karo ayaa jirtaan oo kale dadka qaar ayaa hilmaami kara confirmation numberkooda marka sida loo helo kale tusaale
وان سمين كلا مركا دي ادو باهان تهين انك اركو سيدا دو ربتين فيديو ويسكا نوعاسا لايك تكين انك فاهمه وكمن تسكي يوسو القرى ان شاء الله دي لان وايو انو فيديو ويسكو حان فيريا مركا وداتكو دي تيليس برامش كاي كرابان وحان كفيريا انتي لايك ريان انتي كمن تسكي سوالا يوسو فيريا انت خيادك فاهم ايسا صوما تدك الرياكشن كود لكن انت تسكاها مستانس كده عوطان وحي وحبكة ما فاهمها يدي مركا دي ادو een aad waxaan ku ogaanayaa wax kaliya oo aan ku chat kareynayo ama aan ku gaar waxa waye inta video la jareysan inta comment kii rabta inshaallah dilan asxaabi khair badan ee rajinaya aad iyo aad mahadsantihiin na channel kayga soo sabit raad kareysan chuktiin video iski daawteen amaanti waan ka mahadnaa waxaan kala jeeraa inta galna video aan si shar kareysan amaantiina waad mahadsantihiin thank you very much wa salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh